Malin wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta aad joogtaan, halkan xulashada wararka u diyaar garoobo wararkeenna maanta Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14 Abriil 2020. Wararka xulashadana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona waa kuma shakhsiyaadka la saari doono cunuqabateynta iyo xayiraadda dhanka dhaqaalaha iyo safarka ee Soomaalida ah. Beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay usoo dirtay Soomaaliya ee shakhsiyaadka laga yaabo in cunuqabateynta la saaro, warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Filla Soomaaliya oo qaadata go-aan kana madaxweyne qoorqoor iyo abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho, muxuu yahay abaabulka? Sideese Filla Soomaaliya u wajahaysa kiiska ah madaxweyne qoorqoor? Warbixinadii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan oo idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta galmudug ee difaacay Saadiq John weerar afka ah ku qaadana farmaajo iyo xulufadiisa oo sii kordhaya, iyo warbixinadii ugu dambeeyay halka uu ku dambeeyo taliye Saadiq John oo la ogaaday iyo hay-adaha ammaanka la sheegay inay baadi goobayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin dilay xaaskiisa, iyo dad gaaraya 64 qof oo ku dhintay Soomaaliland, iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe ino dhegan faleelkana, taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku bahino. Maalin wanaagsan soo dhawaada. Aan ku bilaabay waa kuma shakhsiyaadka la doonayo in la saaro cunuqabateynta iyo xayiraadda dhanka dhaqaalaha iyo safarka. Dowladda Ingiriiska, Britain, Midowga Yurub iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku mashquulsan magacyada shakhsiyaadka loo aqoonsan doono qaswadayaasha siyaasadda Soomaaliya lagana yaabo in cunuqabateyn xoogan la saaro. Shakhsiyaadkan lagu eedeysan inay ka falceliyeen ama ay ku kaceen waxyaabo ka baxsan xaquuqul insaanka, imooshin muddo kordhin oo sharci darraa, askareynta caruurta yaryar ee aan qaangaarin, caburinta shacabka, jirdilka dadka loo geysanayay, iyo weliba waxyaabo kale oo lagu soo eedeeyay shakhsiyaadkan, sida ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dowladaha waaweyn codka VT-ga ku leh sida Maraykanka iyo Britain ayaa la sheegay inay ka fikiriyaan xubnahani ama shakhsiyaadkani laga yaabo in la saaro cunuqabateyn caalami ah, kuwaasoo la sheegay inay ku xadgudbeen xeerarka caalamiga ah ee dunida u yaala. Sidoo kale waxay xubnahan ay kasoo horjeesteen muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee 2 sano ahayd ee loogu daray dowladda farmaajo ee waqtigu ka dhammaaday. Inkastoo diwaan gelinta magacyada shakhsiyaadkaasi iyo eedeymaha kala duwan ee loo haysto ay yihiin kuwa aada u sii kordhaya, haddana qayb ka mid a waana helin magacyadooda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid a shakhsiyaadkaasi kuwooda ugu horreeya beesha caalamka ay ka fikirayaan siday diwaanka madow ee liiska loogu dari lahaa cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo safarada. Waxaa la soo sheegayaa inuu ugu horreeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2 tufutayaha hay-adda NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir, 3 Maxamed Mursal oo kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka, Mahad Cabdalla Cawad kusimaha gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, taliye Xijaar kusimaha taliyaha ciidanka booliiska, Cabdiraxmaan Dheere kusimaha wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, Cabdulaahi Kulane kusimaha taliye ku-xigeenka hay-adda NISA, Jarnal Odwa kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Farxaan Qaroole oo kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Garaan Harab Cad Qaabilsanaa, Cumar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cali Guudlaabe madaxweynaha Hiir Shabeelle, Cabdilcaziis Lafta Gareen oo la sheegay inuu qudhiso liiskan laga yaabo inuu ku soo bixi karo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha xukuumadda asna laga yaabo liiskan in laga dhex arko, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo asna laga yaabo liiskan inuu ka soo muuqdo, Maxamed Nuur Jaamac kusimaha waa wasiirka cadaaladda oo asna laga yaabo liiskan, wasiir Dube wasiirka warfaafinta, Cabdishakuur Cali Mire xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka, Daahir Amiin Jeesow xildhibaan ka mid ah baarlamaanka, Samira Ibrahim Cumar xildhibaan ka mid ah baarlamaanka, Maryam Maxamed xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Maxamed Axmed Ciise xildhibaan hore oo ka mid ah golaha shacabka, Faysal Cumar Guuleed xildhibaan hore oo shacabka ka tirsan, Aasha Koos oo baarlamaanka ku jirta, iyo Canab Xasan Cilmi. Waxaana la ogaaday 25 qof laga yaabo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Maraykankuba ay soo saareen go-aanno la xiriirinaya in ay sabab u noqdeen muddo kordhintii 2 sano ee farmaajo. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo daaha gadaashooda ku jira siyaasaddana ka maamulaya, kuwaasoo la soo sheegay inay ka shaqeynayaan xasilooni darro iyo muddo kordhin ay la garab taageen farmaajo. Liiska cunuqabateyntan ayaa suurtagal ah in 24 saac gudahood ay soo saaraan wadamada
ciidamada waaweyn ee caalamka si qayaxan oo si toos ah ayay dowladaha Britain iyo Mareykanka ay u sheegeen inaysan marna aqbali doonin wax muddo kordhina. Tallaabadaas oo u muuqata mid culays ku noqon karta qorshaha Villa Somalia. Dhinaca kalena Villa Somalia waxay qaadatay go'aan ka dhina madaxweyne qoorqoor iyo abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Villa Somalia ayaa abaabulaysa mooshin xilka loogu qaadi doono ama la doonin in xilka loogu xayuubiyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, kaas oo iska diiday inuu soo dhaweeyo muddo kordhinta xildhibaanada ay u sameeyeen madaxweyne farmaajo iyo hay-adaha kale. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee galmudug Dr. Gacal ayaa ku jira ama la sheegaya inuu gadaal ka riixayo qorshaha madaxtooyada ay doonayso in laga fuliyo Dhuusamareeb ee abaabulka kulmada iyo in qoorqoor xilka laga xayuubiyo. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid ah galmudug ayaa xaqiijiyay in guddoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisaba ay wadaan qorshaha, balse inta badan xildhibaanada ay kasoo horjeesteen khatarna ay ka dhigeen waa khatarna ay ka digeen qorshahan in la sameeyo. Qoorqoor ayaa xalay kulmo la qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka sida madaxweynayaasha hore dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kulankan looga hadlay talada waxaana kulankan kaga hadleen tallaabada ay qaadi doonaan maadaama ay muddo kordhin ay ku dhaqaaqday dowladda ayna istaagtay geedi socodkii nabadda. Mar waraysi qoorqoor uu bixinay waxa uu ku sheegay in marna aysan taageeri doonin wax muddo kordhina, asagoo sheegay in muddo kordhina ay tahay mid dalka fawdo u horseedi karta ayna ka digeen wax walba oo ku saabsan muddo kordhin. Dhinaca kale, la siyaasiyiinta galmudug ayaa difaacay taliye Saadoq John weerar afkaar ku qaaday madaxweyne farmaajo oo sidoo kale darajadii taliyanimo ka xayuubiyey. Siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan galmudug kasoo jiray ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii xalay dhammaamad darajadii iyo xuquuqdu uu lahaa. Jarnaal Saadoq John ka xayuubiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Abshir Maxamed Muqaare ayaa sheegay in farmaajo uusan awood u lahayn darajo ka xayuubinta sarkaalkan xitaa haddii uu madaxweyne sharci yahay. Sidan hadduu ku dhaqaaqo ma ahan wax sharci ah oo sharciyada ayaa diideysa mana ka xayuubin karo, ayuu yiri darajada ciidanka. Sarkaalkan jarnaalkan xidiglaha ahaa ee ka mid ah ciidamada booliiska ayaa la sheegay in tallaabada loo maray ee qodobada loo cuskaday ee qodobka 13-aad iyo kan qodobka kale ee xeerka booliiska 14-aad ay tahay kuwa sharci darraad. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa magacaabay guddiga anshaxay baaritaanka kiiska sarkaalkan, waxaana ku jira saraakiil la doonayo in la dalacsiyo. Guddigaasi waxaa ku jira saraakiil badan oo la sheegay in cadowtooyo hoose kala dhexaysay taliye Saadoq John, waana tan soo dedejisay in guud ahaan madarajooyinka ciidanka laga xayuubiyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna farmaajo ku eedeeyay in tallaabo sharci darra uu qaaday, asagoo ku baaqay in loo diyaar garoobo sidii la iskaga celin lahaa farmaajo. Farmaajo ah waxa uu sheegay in darajada ciidanka uu ka xayuubiyey taliye booliiska gobolka Banaadir Jarnaal Saadoq John, sida ku cad wuxuu ku xadgudbay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida qodobkiisa koowaad waa qodobkiisa 12-aad, 22-aad, 23-aad iyo 24-aad oo dhammaantood badiidaya. Waxaa suurtagal ah in darajo ka qaadistani ay tahay mid sifa sharci darraa loo maray ayna ahayd in marka hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembiyada loo hayso Saadiq, kadibna sidaas uu ku weyn karo darajada. La taliyaha madaxweynaha galmudug Gamaal Guutaale Daahir ayaa isna tilmaamay in tallaabada farmaajo ay ka dhigi karto waa qorshe uu ku doonayo muddo kordhin. Tallaabadaas uu sheegay inuu ay kasoo horjeedaan xildhibaan Cabdiraxmaan Oduba ayaa dhankiisa waxa uu ku dooday in farmaajo uusan haysan sharciyad oo xilka kaga xayuubiyo taliyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeerarka u maray tahay kuwa qalad ah. Farmaajo awood uma lahan, sharciyadna uma hayso darajo ka xayuubinta, waxaana waqtigiisu ku ekaa 8 Febraayo. Wixii markaasi ka dambeeyey tallaabo walba uu qaaday waxay ahdeen wax kaloo qalad ah oo dhacay, ayuu yiri xildhibaan Odubaab. Haddaba dhinaca kale, warbixino gaar ayaa laga helayaa halka uu joogo taliye Saadoq John, waxaana wararka qaarkood ay soo baxay sheegeen in taliyuhu weli uu joogo magaalada Muqdisho uusan ka bixin. Wararka qaar ayaa sheegaya taliye Saadoq John iyo ciidamo hubeysan oo asaga ku eeba kara amar qaata ay ku sugan yihiin xindaabka garoonka diyaaradaha Aden Cadde, halkaas uu joogo taliye Saadoq John sida ila wareedida qaarkood ay ku waramayaan. Waxaana la soo sheegayaa in halkaas uu kula shirayo xubnaha midooda musharaxiinta. Qabaha dambe wararkana soo gaarnay ee Somaliland ayaan eegayna. Markan waxaa la soo wariinayaa in Soomaaliya 64 qof inay ku dhinteen gudaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena warar dheeraad ay kasoo baxayaan habka geeridaas ay u dhacday.
deegaan deegaanada Soomaaliland waxa wali farab aan ku hayo virus ka saf marka cudurka coronavirus kaas oo ku soo laba kacleeyay deegaanada Soomaaliland xukuumadda Hargeysa ayaa faafay dheer ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee la diwaan geliyay xaaladda ka soo kortay kiiska COVID-19 Sheikh Khalil Abdullah oo wasiirka diinta iyo qaabta Soomaaliland ayaa sheegay in bisha lagu guda jiray Abriil xanuunkan dadka u dhintay gaariyan 64 qof oo deegaanada Soomaaliland wuxuu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caafimaadka si loo yareeyo faafidda viruskan bisha Abriil oo 14 maraysa deegaanada Soomaaliland waxaa ku dhimatay oo yiri 64 qof waxa uu geeriyootay kasoo tiradan aan ahayn 64 ta waxa ka badan inta isan dawladda ogeyn kuwaas oo dhimanaya waxaan dadka u soo jeedinayaa inay qaataan fariimaha wacyigelinta sidoo galin salaada taraawixda salaadaha kalaba ila kala fogaado oo la kala dheerada ayuu yiri wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliland si kastaba Soomaaliland ayaa si wax ugu faafay xanuunka COVID-19 oo Soomaaliland waxa uu sababay in maamulkaasi uu dahan baxayraad uu ku soo rogo goobaha waxbarashada caafimaadka iyo goobaha kale si loo yareeyo faafitaanka viruskan COVID-19 oo si ba'an dalka ugu faafay marka loo eego inkastoo Muqdisho aad kaga yaraadeen ugu dambeyna ciidanka dawladda Soomaaliya garan askari ka tirsan dawladda ayaa gacanta ku dhigay in xaaskiisii dilay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faafay dheer ka bixiyay howlgal ay ka sameeyeen aagga deegaanka Sabiid iyo Caanole oo ay gacanta ku dhigeen nin xaaskiisii dilay kaasoo la baadi goobayay sida la sheegay wuxuuna dirkaasi ka dhacay tuulada Muuri oo hoos tagta Shabeelaha Hoose howlgalkan waxa ay ka fuliyay guutada 14ka Oktoobar waxaana ku guuleysay inay gacanta ku soo dhigaan Cabdul Qadir Cali Ahmed oo eedaysanaha loo hayso dilka xaaskiisa marxuumkan waxa lagu magacaabi jiray haweenida oo dilay waxa lagu magacaabay Khadija Sheikh Nur taas oo ahayd xaaskiisa uur 8 bilood ah way lahayd markii la dilay sida uu sheegay saraakiil ka tirsan military-ga Soomaaliyana xubnahan ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib baadi goob badan oo laga fuliyay tuulada ku taala Muuri oo Shabeelaha Hoose sida sidoo kale saraakiisha military waxay sheegeen in eedaysanaha ay ku wareejin doonaan hay'adda waa hay'adaha ka shaqeeya dhanka cadaaladda gaar ahaan maxkamadda dhacdadan ayaa si weyn loo hadlayay deegaanada Shabeelaha Hoose warkii saaxiibal waa nagaytaas.